wasiirka wasaaradda diinta iyo wqafta Soomaaliland Khaliil Abdullahi Ahmed oo kamida gudiga ka hortaga cudurka coronavirus ee u dhawaanta magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa imaamiyada masaajidada Soomaaliland u soo jeediyay inay soo kooban qudbada salaada jimcaha ee maalinta birri ah isagoo sidoo kale ka codsaday inay u duceeyaan ummadda in Ilaahay ka badbaadiyo cudurkan iyo aafada ee dunida oo dhan saameeyay badan oo gaar ahaan arrimaha diinta quseeya waxa ugu horeeya masaajidadii inay xadidnay waqtiga salaada la tukanayo oo 25 daqiiqo ku soo ururinay waxa jira in wasooyinkii iyo istishooyinkii iyo meelahi lagu soo kulmeeyeen inay iska xakameeyeen xidnay dadka musaafiriinta ama weeyaan qofka gudaha ku weysa jabo kale muwayaan laakiin dadku ay guriyahooda iyo meherooda ku soo weysaystaan baynu amarnay oo aan farnay waxa qoon isfarri ducadi in laga tagin ducadi qunuudi salaada salaad kasto in farala dabeyaqadeeda inay ku ducaysano quruucdi Allahumma hadina fi man hadayt oo Ilaahay subxana taala bariyo qunuudaas oo Ilaahay subxana taala lagu dhawaado waayo waxa ugu muhiimsan uu qalbigeena inaan daweyno qalbigeena inaan ilaashano oo ah Ilaahay isku xira xanuunku isma wado Ilaahay baa wada Ilaahay baa ku hoos galayna subxana taala oo aynu barayna salaad kasta qunuud ku barayna sidoo kale waxaynu koobayna oo yareynayna salaadaha jimcaha oo kale inaynu yani inta lagu akhri jiray khudbada kala barkeed inaan ku akhrino waayo muddada kooban inaan wada joogno waxaan joognay Ilaahay inaan ku barino oo aan masaajidkan la xirin la cadelin isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxaa ka hortaga iyo islaamintan inoo dhaqan gasho sidaa darteed taasna in la soo koobo weliba masaajidadii aada lagu soo buuq jiray in masaajidada yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay ku soo yara kala nafisaan taana waa laga maarmaan inaan is weydiino sidoo kale walaalayaal dadweynaha waxay ku dhiirigelinayaan mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan farxal baa adduunka isku wada raacay laakiin ninka waxaan leenahay maxaa ka horreysa lagu dayday waxaan laga duwan sandaarsigii qofka inuu sandaarsado oo uu maxaan ku dhaadayay weysada luqluqashada iyo sandaarsiga u dheereeyo haddaanu soo manayn iyo inuu weysada ku celiyo weysadii salaad walba la cusboonaysiiyo weysada ayaan is faraynaa oo diinteenna ka mid ah cid kastaana inagu majeeratay ilaahay waxaan ka baryayna subxaana tacaala inuu ilaahay ina weydaariyo xanuunadaas inuu ilaahay subxaana tacaala ina badbaadiyo inuu ilaahay subxaana tacaala idinka iyo ubadkiina iyo cid kastoo maqlaysana ilaahay ka najeeyo xanuunkaas khatarta ah ee dhibta badan ilaahay qadarin wax laan ilaahay waan kaa guddoonay ilaahay na geeris bari allahumma inna nacuud bika min albarasi waaljununi waaljudaami wasayi lasqaam ayuu nebi ku ducaysan jiray ilaahay waxaan kaga magan galay barasta iyo judaanka iyo waalida iyo cudurada xunxun nebiguna wuxuu saasan qofka intaa idhaahda gabal kuma ku dhaco iyo markuu waagu bari qofka idhaahda ilaahay idinkiibuu ka duwaa Khaliil ayaa sidoo kale ganacsatada ka codsaday amaba ugu baaqay inaanay sixir barar keenin oo aanay miciishada ku kicinin ummadda islaamka iyo ummadan reer Soomaalilandba isagoo shacabkana sidoo kale u soo jeediyey in ay soo gudbiyaan haddii lagu kiciyo miciishada ay ka iibsanayaan goobaha ganacsiga rasiidada wax lagaga iibiyey iyadoo markaasina ay dowladdu tallaabo ku habboon ka qaadi doonto goobaha iyo shakhsiyaadka ganacsigaasi leh ee talaabadaasi ku kacay waxaanu ka codsanayna oo mar labaad u sheegayna dadku waa dadkiini waa walaalihiin weli badeecadihii daruuriga ahaa way buuxaan oo ganacsatu waa tacadaysay oo warbaahinta waa ka dhageysateen laakiin waxaan maqlayna oo lana soo sheegaya dadka qaarkood inay laban laabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah taasuna waa xaaraan lama baahna waayo qaarkood waxa doonaya inay qariyaan haddii qariyaanna rasuulku cusub wuxuu yidhi man ixtikara fahuwa aathim qofka ixtikaar sameeye xoolaha qariye badeecada qariya si ay u qaaligarowdo kaasi waa dambiile ayuu rasuulku sallallahu calayhi wasalam xukuumad ahaan sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya cidda wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan rasiidkaasoo markhaati ku noqonaya qof una bilaa rasiid ha ku iibsanin waa ku markhaati warqadaas rasiidka qaan sheegta ka qaata sagal Cabdiraxmaan Axmed Horyaal TV Hargeysa.